Waxaan ahay qofka kaliya ee 100 qof dagaal ku dilay. Ram Jaran oo saxaafadda ka cabsiisay markii la weydiiyay tirada dadka uu ku dilay filimkii. Mega Power Star Ram Charan ayaa saxaafadda ka yaabsaday 11 sano ka hor mar uu xayeysiin u sameynayay filimkiisii Magaderi ee all time blockbuster-ka noqday, kaasoo la daawaday sanadkii 2009 sidoo kalena dunida fanka aad ugu heleen. Intuu xayeysiinta ku guda jiray, saxaafadda ayaa su'aalo tiro badan weydiiyeen. Qaarkood su'aalo kaftan ayay weydiiyeen, sida inuu u sheego tirada dadka uu ku dilay filimka dhexdiisa dagaalada ku jireen, maadaama filimka mid taariikhi yahay, dagaallo badan lagu arkayo goosgooskiisa xilligaas. Ram Jaran ayaa sida tan ku jawaabay: "Aniga waxaan ahay atooraha kaliya ee hal dagaal 100 qof ku dilay. Filimkan ayaadna ku arki doontaan marka tiyaatarada la saaro." Hadalkaas fajac ayuu ku noqday saxaafadda markii ay daawadayaasha u soo gudbiyeen oraahda Ram Charan. Dadkii waa yaabeen, ileen qof walba maskaxdiisa waxaa ka guuxaysay xilligaas, sidee u suurtageli kartaa inuu hal dagaal 100 qof ku dilo? Wayna dhacday, ileen wuxuu ahaa filim qaybaha laga sheekeynayo 400 oo sano ka hor. Mar Ram Jaran jaceylkiisa iyo dhulkiisa inuu badbaadiyo u dagaalamayo, wuxuuna ku dilayaa 100 qof. Balse nasiib xumo, gabadhuu jeclaa ayaa laga dilayaa, isagana waa ka daba dhimanaya oo labadooda buur dheer ayay ka soo dhacayaan. Waana muuqaalka ugu qiirada badnaa filimkii Magaderi.